somaliland haddaanu haysan dhibaatada anagu dowladda hoose caasimadda ku metelayna oo maayarku uu kunagu hoggaaminayo waxa ka dhacday adduunyada wax fara badan shan iyo labaatan milyan ayaa daad ku qaaday koonfur iyo beledweynaya meesha ah shan iyo labaatan kun oo qoys baa ku naf waayo ku hoy waayo ku guri waayey inagana masiibada qoys bay naga soo gaaday qoyskiina habeenkii saacadahaad u gurbatay waa tii ubadoo dhambigooda arkaysa wada daawaraysay aad iyo aad baan horta kaaga mahad celinaynaa marka labaad balligan waa balligii labaad kaasoonkii koowaad buu ahaayee hawsha hore ka dhacday eed habeennimeed u gurbatay kanna waa balligii daami oo isaguna waa balliga labaad halkan waxa biyu way fadhihi jireen berigii hore ee beliga caadiga ahaa iminkana waa kuwa gurigkooda dhisan yihin dadka haddii la taataabto ood istraada ka hagaaji biyaha intaasoo jeer baanu halkan nima intaasoo wadaanu ka saaro meydka meel laga qaadamay lahaan jirin kabacdi markaan wadooyinkaa saaranay dadku way nacaayeen waxa lahayeen dan yartibay ayay ku kibriyeen iyagoo calolo waaweyn oo way nacaayeen haddana maanta masiibadaa timi ilahay horta waxaanu ku mahadinaynaa maadaama aan waxbay naga soo gaadhay ilahay baa mahadaa leh maanta in loo taliyo oo dadkii lagu taliyo oo aanu meel dejinno diyaar baanu nahay dhulkiina waa loo hayaa wuu yaallaa dhulki dadkaas laakiin marka la doonaya in la raro wixii sandaqada haystan in sandaqadahooda loo raro wixii kalena hooy loo sameeyaa bay u baahan yihin oo dhulkii wax looga dhiso sandaqado haddii maanta aynu boqol sandaqado dhisno waa balligaa hareerihiisu way banaananaya dhulkiina ay dowladda hoose keento bixintii dowladda hoose inteedii badnayd ninkii noogu khibradda badnaa dowladda hoosea bixiyey xildhibaan tima haddee waxa weeye maanta halkan waxaan u diyaarnoon wakhti nootiisa ku siinay dadkan in halkan dhaamka dushiisa la banneeyo annaguna aanu dadkii halkii u rarno kabacdina dhaamkaasoo mushkilad ku haya magaalada iyo labada dhaam ee kaleba inaanu biyaha ka jebinno dabadeedna biyahaasi aanu u samayno drainage ay ku dhacaan mid waliba dooxa hadduu yahay ka qudhacdheer hadduu yahay kan muxuu ahaa daami iyo hadduu yahay ka xeredigaagtaba saddexda dhaam ba inaanu kasii deyno biyaha laba ka mid a iminka dhaamka qudhacdheer sidii maalinta habeenka dhawada masiibadu ka dhacday wuxuu deganaa ninku gacankii ay biyuhu soo gelayeen isagu muu lahayn dembigee waxaa lahaa ninkii sandaqadaha ka dhisay nin baana karayn jiray ninkaana hay-adaha booliskan u gudbinay iminka waxa weeye ninkaasna in wax laga qabto dhaamkan intaanu dadkii ka rarno iyagana inaanu meel dejinno halkan daami ciddan dul degan oo dhan intaanu ka rarno aanu meel dejinno sidaan aanu dhaamkii ku sii dayno kabacd inaanu ka dhigno istaanadii ay ugu kala baxayeen hadday hawdka tahay iyo hadday tahay muxuu ahaa bariga hadday tahay iyo hadday galbeedka tahay waxa weeye waxaa taagan mar kastaba suuqii waxaa naga mashquuliyey basas u kala baxaa galbeed ilaa boorama iyo ilaa burco inaanu kuwaa usoo rogno halkanna qayb ka mida degmada gacan libaax oo dabdeniskii ka maqnaa inaanu qayb ka mida dabdeniskii aanu uga samayn aad baa mahadsantihin qoladiina dowladda hoose waxaan ifaraya cirka waa tusay balliga inuu buuxaa inaana biyuhu magaalada ku jabin ee biyaha floorka ah la furo dadka degenna sidii ma loo geyn lahaa iyagana khatarta looga badbaadin lahaa kuwa kale looga badbaadin lahaa qabataa qorshayaashiina kale ee magaalada iyo waxa qabanaysaan idinkaale waa hawshiina wayd sugaysaa qorshaha foga laakiin afaraatanka saacad inu joogno daruurtaa taagan iyo biyaha buuxa iyo magaalada waana kala furtaa ama habeen shaqeeya ama maalin shaqeeya ciidanka doontaan gurmad u dirsada haddaa ciidanka xoogga u baahantihin haddaa u baahantihin baldhowsaro hadduu shicib leeyahay haddii dowladdu hayso dhammaan inta loo gurmadan magaalada sida ugu yaray biyahaas aanay ugu fatahayn ayaa mid kale mar afraska cad soo socda tima cadow mudane madaxweyne waxaan kugu soo dhoweynaynaa dhaamkii jigjiga yar run ahaantii biyihiisuna kuwa ciirciirayaan waxaana weeyaan haliso badan baa ka imanaya butaacada halka halkan u arkay ee biyaha uu ka celinayay dhaamku maalmahanba maayarkiyo golaha deegaankuba naftay wadnahay farta ku hayeen dhaamkii daamiya kii qurcadheerna waa soo marteen dadkii waxaanu uga taaglaanay meelihii biyomareennada ahaa habeen iyo maalin intaa waa loo digaya dowladda hoose waa u digaysaa insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaynu qorsho ay dadkeennuna kaga badbaadaan biyahana aynu kaga sii dayno dhaamankaas
waxaan tahay maanta waxaan u soconaa waa in magaaladii kalmad baadino biyaha dhamka buuxa marka waxaan idinku doonayaa inaad furtaan imika biyaha si haddii maanta caw roob u soo udo oo taa daruurta dhul taagane aanan magaalada u jeedin kan waa sahala tiraahdo laba saddex qoys baa degan kan maanta geli kara dambe saara dhibaato waxaa ka joogtaa kii kale guryo badan degeen iyo dad badan balse ugu nabadgelyo badan ee biyaha lagu sii daynayo kaa daami aynu xoog isugu geyno hawshan waxaan maanta waa in magaalada aanan biyo ku jabin aad iyo aad baa mahadsantahay.